بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كولنتي واناكسن او عن اما وعن او واناكسن إذيال كيمبا ميل كستو دينيال دعلادة كجوكتان حلي كستو يميلي كستو يدين تهي وصحفي أبرونا او مركلا ينلا كسو دوادا برنامجيني لو هلنوا اي اعاد كلا سعوتين على دا فيسبوك ايو ايرو تي في برنامجكينا مانتاي نو كهل دونا وبرنامجكان او مغعترني dulki e biyasha oo ah mid aynu ku dhaafurayneen dhawayd ba ama qobana wiyal ama musalsal aha waxyaabo badan oo ka dhacsoon bulshadeena meel kasto ay dunida dacaladeeda ka joogto xubinta maanta aanu sida gaarka ah ugu tuntunsan doono waa xubin aanu kaga hadli doono xiriirkii u dhaxeeyay dadkii reer mesopotamia ama dadkii sumeeriyiinta loo oran jiray iyo soomaalidii hore xiriirkaasi aynu kaga soo qaadan doono waxyaabo badan oo ilaa maalinka maanta ka dhexeeya labada mujtamac goorta ama xilliga aynu dib idinkugu hayaaminayno waa xilli aada u fog oo ka hor dhowr kun oo sano ka hor dhalashadii nabi ciise calayhi salaam inta aanan markaa barnaamijkayga u gudagelin bal araarta aan soo hormarsado dad badan oo soomaaliyeed run ahaantii sidaan hore u sheegnay waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano isirwalaaca ama walaahooga walaahowgaasi oo marka dambe isu rogay in dadku ayba ka shakiyaanba dadkooga ama unuunkooga halkuu salka ku hayo sababaha nagu qasbayo in aynu soo faqno taariikhaha guunka ah iyo gacantoglaynta aynu ku hayno wadamada shisheeye waxaa qayb ka ah inaynu dadkeenna u bidhaamino in bulshada soomaaliyeed ay leedahay taran ama ay leedahay xidid aada u facweyn oo ku arooro awoowayaal jiri jiray qarniyo aada u fog waa sababta keenaysa inaynu wax waliba daafur ama dib u eegis ugu samayno si aynu u helno meel aynu ka neefsanno halka maanta aynu laanahay meel aynu u neefsannaba barnaamijkeygan aan markaa haddan u gungalo oon soo habo waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa ninka la yidhaahdo nin urta ama nin gursi sida aad la socotaan waddanka maanta loo yaqaano iiraan dhinaciisa waqooyi iyo galbeed waxaa ku yaala magaalooyin aada u facweyn magaalooyinkaasoo inta badan wata magac soomaal ama magac soomaaliyeed waynu daba soconnaa magaalooyinka qaar arabixinta magacdaasi waxay ka taagan yihiin iyo halkay asliyan ka yimaadeen ama halka laga soo irgeystay magacaasi martabada uu leeyahay haddaba nin urta ayaanu maanta isdul taagi doonaa magaca uu wato qofkani waxaa la yidhaahdaa nin urta waa nin iyo urta oo wadar laysku jamciyey oo ah ninkii sida gaarka wax u dareemayay dareemo gooni ah lahaa marka nin urta ayaanu marka isdul taagi doonaa iyo magaca kale ah nin gursi nin urta wuxuu ahaa sida laga aaminsan yahay arrimahan soo socdo magaciisu waa nin urta waxaa kale oo lagu yeeri jiray nin guursi nin guursi iyo nin urta marka waa magac iyo laba magacoo lahaa midna ah magaciisi midna ahayd magaci kale ah ama naanaystiisi ahayd ama martabada ku laran ahayd waa mid ka mid ahaa eebbayaashii hore ee dadkii reer mesopotamia dhulka maanta ciraaq loo yaqaano dadkii ku noolaan jiray waxaa la aaminsanaa inuu lahaa awoodaha waxqabad iyo wax soo saar sida beeraha dabiibidda xanuunada ugaarsiga samaynta sharciyada kaydinta sooyaalka iyo hoodada dagaalka intaasoo arrimood ayaa laga aaminsanaa inuu gooni oga yahay waxyaabaha kale ee markaa jiray ama awoodaha markaa ku meernaa ee ay dadku aaminsanaayeen aan ku celiyo waxa laga aaminsanaa wuxuu ahaa inuu ahaa nin ku xeel dheer amaba ahba soo saaraha beeraha ama dalagga beeraha wax kasta oo beer ka soo go-da dabiibidda xanuunada gaarka ee kuwa dabiiciga ah iyo kuwa la kala dhaxlo iyo kuwa naqaska iyo hawada laga nuugo ugaarsiga dejinta sharciyada iyo xakamaynta dadka kaydinta sooyaalka iyo hootada ama hoodada dagaalka markiisii hore nin urta wuxuu ahaa eebbaha wax soo saar sida laga aaminsanaa inuu keliya ahaa wax soo saar eebba wax soo saar oo keliya inuu ahaa ayaa laga aaminsanaa guud ahaan markaa wax walba oo la beerta saan hore u sheegaynay oo nooluhu wuxuu soo maray
xilliga la oran jiray xilligii guratada xilligii ugaaratada xilligii beeraha la helay dabadeedna waxaa loo gudbay xilligii dhaqashada xoolaha dabadeedna waxaa loo gudbay xilligii haddana warshadaha iyo wax soo saarka tiknoolojiyada ilaa maalinka maanta bini'aadamku kolbo kaalinta markaa uu joogo ama xaaladda ku gadaaman ayaa markaa u ahayd mid uu hayin u yahay wax weynna la ahayd qofka la martabadaynayo ama la bokhrayana waxaa lagu sidki jiray inuu wax weyn ka qabanayo baahida markaa taalla maadaama uu ahaa dabiibidda iyo beeridda iyo dalagga beeraha markii dambe waxa uu haddana uu sii xubsiibtay inuu qayb ka noqdo wax ka ogaanshaha xanuunada uu keeno jinka ee ku dhaca noolaha ama bini'aadamka markii dambe wuxuu u xibsiibtay inuu qayb ka noqdo dabiibidda ama qaabka loo dabiibo xanuunada goonida ah ee la yidhaahdo waxaa dadka ku afuufa ama dharbaaxa ama u barkiya waxa loo yaqa makhluuqa la yidhaahda jinka halkaasoo marka la yidhaahdo waxa uu ka qaaday cadaawad dheer oo markaa ay jinkii u qaadeen maadaama uu noqday dabiibe jinkii xanuunadiisii iyo arrimihiisii iyo meeluhu udbaha dhigaha dhiganayay ayuu ka saarayay halkaa marka waxaa ka bilaabday dagaal u dhexeeya isaga iyo jinka kadib balse markii dambe oo dadkii taranka dadkii reer mesobotamiya ay taranka ugu bateen waxa uu isu rogay inuu noqdo layliyaha ciidamada sida gaarka ah u tababaran ninuurta waxa uu haddana noqday ay dadkiisu ku dhawaaqayeen mararka ay doonayaan inay magaciisa xusaan eebbaha dagaalgelinta haligeeyada markaasi gaydhamaya ee ku xeeran nidaamka dhaqan iyo midka dowladeed iyo ka siyaasadeedba ayaa haddana la bukhray markii hore xaalad buu ku sugnaa markii dambena xaalad kale uu isu bedelay mar saddexaadna wuxuu isu bedelay awoodda wuxuu la soo baxay inuu layliyaha ilaashaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo waxoo dhan eebbaha markaasi loo hoostaga ayuu noqday kadib haddana waxa uu markii dambe oo afaraad uu noqday caaqilka eebbihii la oran jiray enlil enlil isaguna mar gooni aanu ka warrami doonaa wuxuu noqday caaqilka eebbihii la oran jiray enlil oo wuxuu biirsaday awoodihii waxa uu markaa nin urta uu isu keenay xerdiimeed laga soo dhex xulay dadkii reer sama ama reer sumal hadba sidii la doono sidaan hore u sheegnay haddaad doonaysid inaad taariikhdaada baarto isku day inaad wax walba ood maqashid aad maqashid ama qoraal ah ama maqal ah ama daawasho aba inaad soomaaliyeyso waxaa hubaala inay kuu soo baxayso wax badan oo kaa daahsoon waxa uu nin urta uu soo lalabay ama uu diyaariyey xerdiimeed laga soo dhaxulay guud ahaan dadkii reer sumar ama reer sumal isagoo xarun ka dhigtay meesha la yidhaahdo ninbuur oo ku taalla ninbuur oo markii dambe uu ka dhisay qudbi la yidhaahdo ishumi isha qudbi uu ninbuur ka dhisay ayaa waxaa la yidhahdaa ishumi isha waa laba weedhood oo iyadana isku xiran ishumi isha ayaa ku qoran laakiin markaa aad kala saafto oo laba u kala saarto halkaa waxaad ka helaysaa waxyaabo qaarkood waayo mar walba oo tixraac ama raadraac aad samaynayso waxaa soo burqanaya oo aad arkaysaa waxyaabo badan oo la dheegay ama la marin habaabiyey ama la ergeystay oo ergeysi ku maqan qudbiga waxaa la yidhaahdaa ishumi isha intaa kadib eebbihii nin guursi waxa uu heybadeeyey boqor la yidhaahdo boqor godeeye waa maxay godeeye soomaalidu waxay tidhaahdaa looma godeeye waa loo guuraa godeeye marka godeeye iminka waa magac soomaali waxaana lagala baxaa sida aan jeclahay gobollada waqooyi waqooyi galbeed ilaa iyo jabuuti waa lagala baxaa magacdaasi loo yaqaano godeeye eebbihii nin guursi waxa uu heybadeeyey boqorkii la oran jiray boqor godeeye oo markaasi ahaa isagana deganaa deegaankiisana la oran jiray lagash dhulkaasi mesobotamiya ama dhulkaa sumeeriyiintana xukumayey kolkay taariikhdu ahayd laba kun boqol iyo afar iyo labaatan ilaa laba kun boqol iyo afar iyo afartankii ka hor dhalashadii nebi ciise calayhi salaam waana boqorkii khudbigii nin urta markii dambe u soo raray lagash haddaba
انت انا نوجلين غيبتا اسلاق قضب كان ان دول تاغنا ايه كشاكين ان نورتا وحامر والبا انك حسوسينا قفكو هدي او دونيو اوغانشاها وحيابها او كمقن ساهرو شاكني وانو اسكود دايو ديرني اما ديفانيت وانو قف ديفون نقضو او كود ديرن اما كدكتون ام بيراثو dadku xaliya waa inay si kale u fahmi karaan laakiin ereyga difoon inta badan waxa loo isticmaalaa ka digtooni ama digtoonaan ama foojignaan in marka laga foojignaado in ay saameyn kugu yeelato dabac marka dambe kugu keento waxyaabaha aad baarayso haddaan inta marka ka sii socdo waxaa jiro wax la yiraahdo hidogabayeed laga dhaxlay dadka sumeeriyiinta hidogabayeed marka aan leeyahay innaga waxaan adeegsanaa wax la yiraahdo sheeko xariiro ama wax la yiraahdo ab laga soo gaad iyo oday ka sheekey oo ah wax la kala dhaxlo oo facba u fac u tabiyo dabadeedna sidaasi ay ku sii waarto arrinta marka la tabinayo marka hidagabayeedkani u salaysan qaabka waxaa lasu tabinayo la kala dhaxlayo ayaa tuduc ka mid ah waxa ay leedahay sida tan soo socoto hidagabayeedkan ديوان قشن إيه الحفيدي مجع عيسى وحل لادا لوغ لأ لوغ لأ ومحل لوغ لأ لوغ لأ وحويان أف صوماليك واللانقار أما وجيس أو كلا مركا لوغ لأ وميت لوغ تا أيو لا يهي أما ما تم بيلح با ما تم ميديك با لمشيك لكن ديوان كمجع عيسى وحل لادا لوغ لأ مركا سببتا لوغ لأ لوغ بحيي منيك ديوان حياها amma ninka marka muallifka ahaa oo soo hindisay in diiwaanka la sameeyay ayaa lug laa ma siyaabo kale lug laa haas ku baxay iyaduna waa arrin aan daba socono diiwaankan lug laa waxa marka dhex ceegaaga gabayga aan niri tuduciisa waxa weeyeen sida tan sooyaalka iyo dhaqanka nin guursi kolka laga hadlayo waxa uu leeyahay lug laa oo Mesopotamia ama Resamar ahaa waxaa dilay jin la yiraahdo asak u fiirso jin waxaa dilay la yiraahdo asak markii hore waxaanu niray maadaama uu markii labaad uu isu xoobsiibtay nin urta inuu dabiibo dadka jinka uu waxyeelay ama halakeeyey kadib wuxuu noqday wuxuu yeeshay cadow siyaada ah marka waxaa halkan ku tuducdaani gabaygan ku qoran inuu nin urta uu dilay jin la yiraahdo asag halkaas marka isdul taagaya asag waa maxay waxa kaloo inaga xasuusina magacda ama jumlada ama luuqda ama qaabka ay wax u qoran yihiin marka aad wax baarayso shaqalada shaqalka gaaban haddaad wax ku baarto waxaa kuu soo baxaya wax badan oo soomaali ah oo la irgeystay shaqal gaab marka aad shaqalka dheerayso cilmi baarista aan baarayno waxaan ku helnay shaqalka la dheereynayo inaysan fogeyn xilliga la adeegsanayay ama adeegsiga halka uu ka soo bilowday shaqalka dheer ma fogo xilligii qabluul islaam diinta islaamka kama sii fogo marka laga hadlayo laakiin xarf shaqalka gaaban waxa uu leeyahay cimri aada u dheer jinkan markaan dilay nin urta oo ah eebihii aan ka soo sheekeynana ee reesoma waxaa la yidhahdaa asaag asaag maxay tahay soomaaliga af soomaaliga asaag muxuu ku yahay asaag waxa weeyaan waa mar waxa la oran karaa waxa la yidhaahdaa asaagaa ka had asaagaa ka had habaarna way noqon kartaa ducana way noqon kartaa asaagaa hadduu xun yahay asaagaa marka waa dadka dhiggaaga ah waa dadka kula midka ah waa dadkaad isla hanaqaadeen wax wada barataan wax meel ku wada nooshihiin raacamri waxay leedahay isku jinka aad tihiin ayaa asaagaa marka asaagaa ka had mar waa habaar oo waxay noqonaysaa dadkaagii asaagaa ah aad kula midka ah wax wada barateen halkii ay cirka mareen ee waxbarashadoodii iyo himilodoodii higsadeen adigii waad ka hadhay marna waxay noqonaysaa duco oo asaagaa ka had asaagaagii dee raggii dhiggaaga ah haddii xun yihiin oo oda jabsadeen oo dibjirin noqdeen dee ka had asaagaa marka jinkan waxaa layidhaahdaa asaag dilay nin urta siduu u dilay marka iyo qaabka wuxuu ku sameeyey ayaanu sii daba raacaynaa waxaa jira aalad uu isticmaali jiray nin urta aaladaasoo ahayd aalad aada u awood badan
magaceedana uu yahay sharuur. aaladda waxaa la yidhaahdaa sharuur. haddaynu markaa sharuur isdul taagna iyaduna waa maxay? sharuur waad garanaysaan af soomaaliga, barida ayaa la yidhaahdaa sharuur ama sharuuryo. barida ayaa inta la qaado oo la shiilo, inta la kitfo oo la yaryareeyo, oo sida luqmada ama oodkaca niba siduu yaqaan laga dhigo ayaa la shiilaa. dabadeed dumarka isticmaala inta badan barida sidaan ku ogahay. marka la jamcinayana, marka la badinayana waa sharuuryo, markay firifiri ama midmid tahayna waa sharuur. aaladan marka nin urta uu iska lahaa ee jinkii asaag intuu soo qaaday uu nin urta ku dilay waxaa la yidhaahdaa sharuur. sharuur marka waxaa lagu fasiray inuu yahay kunciil oo kale ama kadabgooye ama rigaaxe waran awood leh oo meeshii lagu tuuro ama wixii lagu dhufto aanan soo noqonin oo kadabgooye ah ayuu ahaa. marka nin urta waxaa lagu dilay aaladdiisii uu ku dagaalamayey uu isaga lahaa. dabadeedna wuxuu sameeyey dilkiisii marka uu sidaa u dilay hilbihiisii ayuu inta ridqay. weli waxaa socda gabaygii ka sheekaynayay qaabkii loo dilay. hilbihiisii asaag intuu soo qaaday nin urta oo uu ridqay oo uu burburiyey oo yaryareeyey ayuu wuxuu ku dhex qalday dhagaxaan, sida inuu marka guriga la dhisayo jariidha iyo xaanida ama dhagaxda yara qaruuraha iyo sibirka waa laisku qaldaa, dabadeedna guryaha lagu dhisaa. marka waxaa halkan ku qoran hilibkiisii inta la yaryareeyey oo la jarjaray ayaa waxaa lagu qalday dhagaxaan, dabadeedna wuxuu jinkii uu ku dhisay hareeraha webiyada Furaat iyo Tigris oo ah laba webi oo aada caan u ah ood wada garanaysaan oo dhulkaasi dina caanka ah. sababta uu sidaa u yeelayna waxay ahayd eebbahani nin urta oo la aaminsanaa inuu ahaa eebbaha wax soo saarka dalagga beeraha ayaa waxaa loogu talagalay in laga dhigo hilibkiisii dhagaxda lagu ridqay in uu sameeyo waxa loo yaqaano cararog. marka la doonayo in la sameeyo wax la beekhaamiyo ama la bacrimiyo waxaan ka wadaa la cararogo, waxaa la isticmaalaa aalado cusub si ciiddaasi gabowday ay u noqoto ciid nafaqaysan. hilibkiisii ayaa marka cararog loo isticmaalay, dabadeedna webiyaashii halkay karkaarada ka jabsanayeen ayaa lagu sameeyey oo lagu dhisay. halkaasi ayuu markaa nin urta taariikhdiisii ay ku soo afjarantay. wax badan marka oo aynu ka soo dhex saarnay si barnaamijkeena aan u sii wadno ayaa halkaa ku jirta. marka haddaynu hal mar dib ugu noqonno erayadaasi aynu iminka isticmaalnay, haddaynu hal mar dib ugu noqonno, kow erayga ah ishumi isha, erayga ah nin urta, waxaa jirta magaalo la yihaahdo ur oo ku taala Iiraan, ur baa la yihaahdaa maanta. waxaa jirta magaalo la yihaahdo isfahan. magaalooyinkaas marka ur haddii la ur waa maxay? ur waa shanta dareen amaba mid ka mid ah oo ah urta, yacni waxa la urinaya ayaa ur ah. marka nin urta iyo ishumi isha iyo asaag iyo sharuuryo intaba waa eray soomaaliyeed oo de aan bs malin, una baahan inaynu raadraac ama dee aynu dabagalno erayada ama weedhahaasi la ergeystay ee inta la rogay si kale loogu dhawaaqayo. laakiin marka aad soomaaliyeyso eray waliba asalkiisii ayuu kusoo fariisanayaa. halkaa markaa qaybta koowaad ee barnaamijkeennii sinji iyo sooyaal ayaynu kaga baxaynaa. intaynu markaa u gudagelin qaybta labaad, waxa ay sheegayaan bugaagta qayb ka mid ah buugga liyaado Kalhow iyo buug liyaado Nasrooj oo labada buugba wax badan ka qoray taariikhihii hore. labadaba waxa ay qaarkood ku doodayaan nin urta iyo ninkii la oran jiray Nimruud inay isku mid yihiin. Nimruud oo aad garanaysaan oo meelo badan lagaga hadlo qur-aanka kaga hadlay oo ahaa nin cajaayib ah oo dee yacnii dee tegey oo maxaa la yihahdaa yacnii ahaa dee nin daalim ah weyn, iyo nin urta meelaha qaar marka halkan waxay ku xusayaan inay isku mid ahaayeen oo mar dhexdaas ah qarnigii 19aad oo aan fogeynba mar la soo faqay meesha la yihaahdo Nisroj ayaa laga helay bay leeyihiin kurkii Nimruud oo lagu sameeyey shimbir sida aboodig oo kale ah. marka waa arrin baaris u baahan, laakiin halkan unbaan idinku baadala socodsiinayaa.
نمرود يا فرعون او يغونا لبدا سيبا دير المكوشيين اه يغونا مركلان كهل دونا وحي اهيان يسليهين قيبتا سيبركا كوبات هلكا يونكو سواف ميريا وحانو قد قل يا قيبتا لبدا برنامج كينا سويالي سينتي وحانو قيبتا يونكو سو قادون دونا قيبتا ليرادو عادة أديكسيغا شمبراها وحان هوري اوغا هدلني عادة باهالها اما باهال اسكاديغا او دادكيني هوري وحانو كا هدلني عادة naf iska qaadida ama qood iska goynta ayaan ka hadalnay tan waxaanu kaga hadlaynaa marka caadada adeegsiga shimbiraha waxaanu ku ibafuri xayawaanka qaad iyo qaar kamid ah in sidee ugu qidmeeyaan dirka ilmo nabi aadam sida qaalibka xayawaanka dareen garasho baaxad iyo awood kasta oo ay leeyihiin waxay u darban yihiin misna hayin u yihiin adeecida aadamaha waana arin uu إلهي سبحانه وتعالى وكو إهانيي قيبتا المركة وحنكو سوغالي دونا أديكسيغا شمبراها كوا له برجيغا يبريرتا مثنا لغا آميسين يهي إن لغو لماان يهي سيدا غاللايدكا غرغوركا أبوديغا حورتا أريتريستا غوميستا توكها مارستا واه شمبرتا لغا شمبر ملبكا يو كوا كاميدا أيان سوغالي دونا شمبروهو أديكسيغوغا وحي قيبكا آهيين qaadida dambaalada jacayl horinta colaadaha yani dambaalada loo kala diro waxay qayb ka ahaayeen usutabinta qaabka ay colaadaha u xurayaan ama de dagaaladu marka ay dhacaan yani oo dhaco marka waxa loo yaqaano gabad falka markuu dhaco ee dhiigu iyo xinjiradu daataan oo meedadku iyo gidaaradu diig dangeegsan yihiin waxay ka bixin jireen jabaq ay ku tilmaamaya halka waxa ka dhacay adeegsiga shimbiruhu marka waa tiknoolojiyad adduunka soo martay oo qayb bay ka ahaayeen dhambaaladii caalamka loo kala diri jiray ama dunidu adeegsan jirtay shimbirahaasna marka soo qaadanaynaa qayb ka mid ah inta annaga marka barnaamijkeena maanta ka qosayso marka shimbirahaasi galeydka oo kale iyo ninka la yidhaahdo shimbirtila awoodiga labadaasan isku dayaynaan inaan isdul taagno kow galeydkan ka bilaabi doonaa waxaa jira marka suugaanta soomaaliyeed oo aan mar walba ka hadalno waxay ku qotantaa ama ay leedahay mug iyo qaro sugaanteenna dhinac aad sugaanteenna ka gashaba waa dhinac aadan ka gayoonaynin marka qaybtani ufanka oo kale ayaanu ka bilaabi doonaa iyo waxyaabaha markaasi laxowga iyo kaarka ama aramida dadka markaa haysa ee ay la'yihiin meel ay u tebiyaan ama cid ka qaado marka shimbirahaasi qaadayay ee lalinayay aarahadaasi dhibbanaha kasoo burqanaysa ayaanu iyadana kusoo qaadan doonaa qisada koowaad ee shimbir adeegsiga shimbiraha leh garab taabadka ama laga aaminsan yahay inay biriir ama burji leeyihiin waxaan ku bilaabaynaa qiso ka dhacday magaalada saylac ee gobolka awdal oo mar ahayd caasimada ummadda soomaaliyeed waqti aad u fog qisadan waxay xambaarsan tahay jaceyl dhexmaray laba ruux oo dhig ah oo iscalmaday balse aan iscalfan maalin qurana axankoogii labada cunay laba qof oo dhiga oo isjeclaaday oo dhig wiil iyo gabadh ah oo intay iscalmaday aanan iscalfan misna maalin qura axankooda labada cunay axanku waa maxay axanku waxa weeyaan waa duugta koonfur waxaan umaleynaya duug ayaa loo isticmaalaa qofka marka uu dhinto axankiisaa la cunay baa la yidhahdaa axan iyo waxaa jiro iyo agaska isagana gooni waan uga hadli doonaa labadaasi magacooda waxaa la kaliyadaa mulliye iyo xuseen waxay ku xusan yihiin bugaag fara badan sida buugga ugu dambeeyey ee leedaa mulliye saase ee uu qoray professor maxamed xuseen xadi mulliye iyo xuseen waxa ay ka kala dhasheen laba reer oo midna jeebkooda buuran yahay oo dhaqaale haysta iyo mid yacni maxaa la yidhahdaa waayaha iyo waqtiga uu ciilay xuseen reer hodan uu ka dhashay sida caadada ah dadka reer saylac ardaydooda waxaa loo diri jiray wadamada shisheeyaha sida turkiga iyo indiya oo xilligaa ahayd meelaha waxbarashadeed ee aadka ugu fiican ayaa xuseen waxbarasho loogu diray magaalada layaada bombay kadibna godolqaadkii labada qof markay isgacloodeen godolqaadkii dhexdooda ka dhashayba waxaa halkaa kusoo beegmay safarkii xuseen ee inuu indiya ee aaday ay ahayd wuxuu xuseen u baxay dalka indiya gaar ahaan magaalada bombay oo kolkaa reer saylac ay barashada u tegi jireen nasiib darro waxaa labadii dhanba ku fogaaday muddadii kala maqnaashaha maadaama la jacaylkii uu ku baaxay labadii dhinacba
wiilkiina asagoo gabadhiisi daymoonaya ama sii jaleecaya ama sii dhuganaya oo doonida raacay iyadana sida la sheego ma doonayna si dhex gala sheekada laakiin waa kas in baan kasoo qaadanaya iyadana sida la sheegay ilaa intuu ka libdhayey ee doonida kabli libdhaysay waxay taagneed gidaarka ama marsada magaalada saylaacyay taagneed ilaa intuu ka libdhayey marka dabadeed waxaa dhacday boholyow iyo waxaa dhacay dal ayaa labada dhinac dhex maray dabadeedna waxaa dhex maray arrimahan soo socda xuseen oo markaa la tiihayo lana tiiraanyasan maqnaanshaha inantaysa calmadeen ayaa wuxuu niyaddiisa ka yidhi armaad aaraahdani aad u tebisaa inantaasi soomaaliya joogta oo aad u marisaa shimbirahan heehaabaya ee aad baadasooda fidsan yihiin armaad baadasooda ku qaladaayo ay shimbirtaasi saylac geysaa isagu markaa waxa uu isleeyahay oo uu haafka ku hayaa aaraahda odhanayso naf ku hawaawirtay dhaqasho kulley higsi waa u dan ereyadaas ereygaasi waxaas kale aan jeclahay allah u naxariistay cabdulqaadir sanka hees uu leeyahay ayay ku jirtaa naf ku hawaawirtay hawaawir hadda ka horna waan ka hadalnay naf ku soo hambaabiraysa naf niyadda ku haysa dhaqasho inay wax dhaqato ilaa waxbarasho u tegay meeshaas inuu wax soo dhaqdo oo soo wax soo noqdo ayuu u tegay higsi waa u dan marka inuu hiigsado markuu soo noqdo waxa uu doonaya waa u dan halka iyaduna markaasi ka leedahay naf hiloogu daa'imay kulley hadimo waa usad iyadoo dhinaceeda waxay ka leedahay naf hiloogu ilow boholiyow qof aanan dee dhaqaaq joogsi aanan sal u fadhiyin naf hiloogu daa'imay habeen iyo dharaar hilowba sidaa u hayo wadnihii baa saa u gariiraya kulley hadimo waa usad hadimo waad garanaysaan waxyeello martii daya meeshaasi taagan tahay ninaan loo joogin bay jeceshahay maxay meesha ka qabanaysaa mee waxyeesho warma iyo hooto ayaasaa loogu soo afaysanaya hadimaa marka hadimo ayay mar iyo habeen iyo ayaanba hadimee la nooshahay marka asna halkaasuu sidaa ka leeyahay iyadana halkaan sidaa ka leedahay markii dambe ayaa xuseen wuxuu go'aansaday inuu haatuf usoo dhiibo ereyadaasi soo socdo waxay arrin sidaa ahaataba xuseen oo naftiisa ka hadlaya ayaa waxa uu dhambaal usoo dhiibay haatuf oo kalkaa ahaa sabeeye ku wanaagsan safar heehaabka hawada sare shimbiruhu ilaahay baa ugu fududeeyey yacni ku ahaaneeyey qaabka ay markay hawada marayaan ay baadadkooda u fidayaan marna u laabaan qaabkay usoo degaan qaabkay u duulaan waa ihaaneyn ilaahay ku ahaaneeyey wuxuu usoo dhiibay sabeeye ku wanaagsan safar heehaabka hawada sare waxaana uu yidhi sida tan wuxuu yidhi shimbiray lalaay ma i duulaysaa hoowaa shimbirtii buu la hadlayaa shimbiraay lalaay hoa shimbirti buu la hadlayaa gabadhii casayd ma i garab dhigtaa yacni waxa weeyaan shimbiraay lalaay ma i duulisaa shimbir ahay ay samadaa marayso maad i duulin oo maad i khasare ii qaadi oo maad ii awooddaa inaad halkan doonaya i geyso oo misna gabadhii casayd ee mulliyo aad i aggeyso markaa hawadii shimbirtii iyo hawadii iyo hankii iyo wixii u dhiibay dabaylihii soo qaaday ilaa wixii waan sugaanaynaynaaye ayaa hawadii soomaaliya oo dabaylihii mansuunka soo qaadeenoo xeebta badda casa soo mariyeen dabadeedna halkaa magaaladii saylac ka soo galeen mulliyo markaa garabka taabad oo kale loola wax u dareensan ayaa iyadana markaa waxay leedahay sidata soo socoto waxay leedahay reer suuriya iyo reer saaxil yimaadey howa doonyihii bombay ma bir baa ku jaban suuriya iyo saaxil dadkii dhulka carabaha ka iman jiray ee doomaha ku soo xidhan jiray magaalada saylac ama marsada saylac ee ganacsiga uu ka dhexeeyey ayay ka hadlaysaa marka reer suuriya iyo reer saaxilba way yimaadeene kuwii bombay ka iman jiray ma bir baa ku jaban oo maxaa helay yacni maxuu helay oo xataa qof iyaga ka mid a hadday la arko xataa ilaa qofkaagi meeshuu joogay haddii gaari ka yimaado ama diyaarad ama dee wax intaasaa naruuro aba oo dee naf ku degsi oo nafta ay ku degin markaa dabadeed xuseen oo dareensan aaraahdiisi inay gaadhay ayaa haddana mar kale haatufkii uu si beerraqa oo la hadlay oo jilaacsan oo daxiinsan oo la hadlay isagoo leh maadaama ay tiri reer suuriya iyo reer saaxil yimaade hoowa doonyihii bombay ma bir baa ku jaban isna wuxuu yidhi amba waan jeclaa inaan soo jidmaree hoowa jiilaal shiibaa
جيتك يجو حيري وانت على ناس وحا جري جري وحل يرادو بطحيران تدك كل الرحيبات كوية غانان حل بلاها عن لمرين باجرا او آنان لدي لصفرين مركا وحولي جيلال كاسا يجو أتكاداي حتى وحبرصد إذا وانك سوتيقي لها مركا كو وحولي لشين بيراي لالاي هو شبيراي لالاي ما يدو لسا أريق اللغة يا قابك اللغة اللغة ما قرن طبعا لكن أريد بانك كسو قادل إنها قبل دي عصيت بيقرب لكتا أوكي يدو حلي داي غير سوريا يمادي ريسا غير سوريا يريسا حلي يمادي هو دونيه بمبي من بيبا كوشبان هو أمبوان تعلا إنا سو جد مرأي جيلال شيبا جدك يوحيري قايب تاسي مركا يدنا مولاي حسين وشكا هذا دير او قصه جعيل او دح مرتي خرنيدي دحي كدعدي هلكا ان خبري غودنا مغالدا سيل عمبالا كدرقسنن ايو كو يالا ان قابكي مركا اي لبودودو او قود بحين يا غيرودودي يا سيده اي متقانا حسين مركو سو نوقدي يا مركي دي بيت غو ايسي يعني او دحداي او لسو عليي يا غبدي او لا دوناي او لا غورسدي يا مالينتو او لا كولماي يا وخي دحاي قيب كلا اينو كغه خدي دونا isla qaybtani shimbira adeegsiga ayaynu wali dul taaganay barnaamijkeenii Soyaal iyo Sinti tusaalaha labaad qaybtan waxaan ku soo qaadanaynaa hees waa sagan uu leeyahay sida aan jeclahay ninka leeyahay Cabdul Qadir Yusuf Bagaag heestan oo isagana lagu amaanayo shimbirahaasi dambaalada qaada ee adduunka uu kala goosha Master Bagaag heestiisan isaguna waxa ka muuqdo in ay heestani ama ay ka soo maaxatay ruux markaasi hadimo latih ah ومركا أستغل لفتيسا وباهن إد غرغارتا وحو ليهي قلوغي إيا هادي أرغو نمي ربا قلوغ إيا هادي أرغو نمي ربا قرحان لغا موايو إلن وو غريرا أدا قروح قبيديو هيبت غار أحاني قولو كسيو قد قوت قدافي أدان جيسيو باقيني غالي ديهو أدان دنبال غار أحاني يغار سيو وركيو غعان تادو وديب سو الله لي مركا قفكي ودوني قالو غيو خادي أرجون ميرا قرحان لغا موايو إلا هو غريرا انت دبو حلية انت دبو حلية أذان جيسيو بقيني قال هيديو هو أذان تنبال غار حاني كسي وركيغو غانتا دا اوغا ديب ات اوكو امانا يو او كلا مجرتو يعني قلوغ ايا هادي قلوغ اتغانا سواقب اذن شبرا كمد ايا هادي اسو الله اللي ايا ار قون ميرابا ار وان لباح عدن بل ميل مرمرا يعني وصو قادنا ايا ارارتا انتو ان اميني انتو ان اميني قرحان لغا موا يو يعني قرحان كا و ارتا اما خيلالك صبح دا لباح أرك أما أرك أو كله اللي هو جريرة هذا غروح جبيدي والله الله يا مركا جلايت كي أما با أما باس كي والله الله يا هي متجر أحانيت قولوا كسيو قد جوت كنا في وح كلو دن هذا كه هي بدو نكسن هذا جيسيو بقينا جلايت يهو مركا دمبال كي والله حمبارنا يا جلايت كي دمبال كي أي الله حمبار دمبار جار أحانيت إذا جار سيو كعنت هذا وجدي قف كلا هو ديمن سيدا أتكدا وطن برنامج سيدا لقت laga sameeyo in shimbiraha ama qaabka loola tacaali jiray ama ay dambaaladu qaadi jireen shimbirku wuxuu yahay waa wax ajaayib ah warqadii wax lagu qoray aalad kale lagu sii xiraya ama duug bahasha la yiraahdo dhuban shimbirka lugta laga xiray uu qaadaya halkii la yiri gee ayuu geynaya marka waxaa jirtay sida maalinka maanta ah caalamka waxaa jira wax leeyahay birmageedo shimbiruhu marka birmageedada qayb ka ahay lama dili jirin hadii la arko shimbiraha qaarkaas oo marka dagaaladu socdaan socda ama wax keenaya ama meelaha dee boqortooyinka degan yihiin soo galaya lama dili jirin waxna lama oran jirin kolka ay soo degaan waxa la garanayay inuu dhanbaal wado waa loo dhawaan jiray rag marka dhanbaalkaas shimbiraha lagu hooga ka soo furo ama dhudhumahooda ayaa jiray dabadeedna shimbirka waa la gasin biyo ibad waa la siin jiray si marka uu ila shimbirku waa dhanbaal side waxa weeyaan wuxuu qayb ka yahay dee jinaafu confucius ka maanta lagu fahano ayuu qayb ka ahaa oo wuxuu ahaa birmageedo marka shimbirkaasi ayuu wuxuu leeyahay cid kale kuma aaminayee adiga gacantaada uga dhig aan ka sii socono
قيبت سدحان إيه إسلو قدب كان أندول تاقنا شن برا أديكسيكا هاسك الله واحد جبتا إيقادو الله أنا عدستي حليمان قليف مقول أو كمي دعاي فلان إنتي قرنك أمد الصومالي إلهي أون حارستو لما إنتي قريتي إلهي أون حارستو إيدانا وحي الله دهي سيدتنا إيدانا مرنا إيدانا شنبر الله الليس وحي الله دهي شنبر يهو مدو شا ومدى بيلا راع دا شنبر تولا الله الليه ورشنبر يهو مدو شا ومدى بيلا راع دا دادك ما أو أدكتا أو ما أو دداشا شنبر تولا الليه وسؤال يو تبشو إيا عبشو إيا حول إنت بالله دريو شنبر يهو مدو شا ومدى بيلا راع دا دادك ما أو أدكتا أو ما أو دداشا دلم بابي بان أحي يدا أسكح الله يسمرك حالي ما قلف مقول إن شاء الله يا سيدا أسكح الله دلم بابي واتقرن السان وقف عن روكو تاقنين ودبايلو هو يستان وف دبايلو سيدا أو ستان وميل الله يسنى قف هي حابا يو كسوقات دلم بابي بان أحي دالا دعا يا دالا دع واتقرن السان قف أروغادي إيا حنونك إيا تنبر درد إنتا كبضتي دالا دعا يدي و سيدا أولا قليغان يو دلم بابي إيا دالا دع دي سوكا بيران دي واه عوي واد قولي دالان بابي بانا هاي دالا دعا يه كالاقا دبناها او غرياقان متا هاي اساق الله ليا كالاقا دبناها او شمبريوه الى حضر او غرياقان متا هاي او شانان كود ديريو مكا غرابي كرتا او مك غرياقان يعني منوكا لا غرقادي كرتا انيق يقوفكا عن وح او ديريو دقمدي فوقاتيو ماشيو لقود ديرو دوغ يدا مقراتا مال ادو فوق ايه وحلو قودي بياي ماشي ايه تكو تالو دو غيه دمات قرن اسا هستا انا وحا كلو غيه ساحة لما قليف مغول وحي لاده هاي شمبر يوم الدوشا مطابي لرعدا ددكا موادك تاو موداداشا دالن بابي باناي دالا دعاي فنان ما هي لكن ده اريد ما اسكو ده يا يونان يسو تبيو شو بريو هم الدوشا ما دا بيلا راع دا دات كم هو دكتا او ما داد او ما ما ود دا شا دالان بابي با نحي دالا دا عاية كالاقا دمناها او غرياقان متحي داك مدي فغاتيو ماشيو لغود ديرو دو غيدا ما غرطا قيب تاسنا واتا وعان كو عجلينا اسلا هستا افراد او يدانا اسلا قضب كان شمبري ادكسيغا او اساقن وقادو اللهم نحرستي اساقن فنان كينو مناي سوماليات عبد الله نور هنونية اسنا وحو ليه شمبريو هو دبايلها ضروره دحمريا شمبريو هو ضروره دبايلها دحمراي دايك يكوما اورد كوغو دو غلي ور شمبريو هو دبايلها ضروره دحمريا ولك شمبري هبا وخا لو ديبيا ددكن ان بدو وي كدا سنت ارنتاسي دايك يكوما اورد كوغو دو غلي الا ايغو كو ابورتي ادو شمبرا aya orod kugu dowgal yani waxa weeyaan meel walba inaad marto oo ku socoto anna inaan dilanahay daqradii jacaylka qaba marka uu sheegayo asna inaan dilanahay oo daqradii jacaylka qaba dah ka ma sarno dusheeda waad ka aragtaa war shibriyo in dheer garad ba tahay inaan nabriga jacaylka anna aan dilanahay oo nabriga jacaylka ugu yaalan dusheeda aad ka aragtaa shibriki uu sheegaya sida qof wax yani dareemayo waayo qof aad wax u diibanayso وينو يوقف اتسيد اضع وارت وحكولا اركيو دوشا كام ده كام صار نو دوشا اذا واتكا اركتا شمبريو هو دينيدو او يدل ماشي اضون تبا اديقا او دولي دماشات كوبا دمرا شمبريو هو ماشي اضون تبا هوادا سانتال للشو او هوادا كبا بادكا دان اوضو اياد حدبا دان او دماشات دا دماشات كوبا دقرنسان دانشات دانشوت اياد دماشات اياد جرا مركا اساقو دماشات بوكو جرا يعني وحويان مال وليما او دوليدان كدونو وحو كمري كاريا سيد دماشاد له او آنان نحدن ايا باقدن ايا اما الودلاء ايا اما هكا لايسو بودو سلاحين هاو دا سو سبين ايا او دامان بحولي دلفوق او آن غاري كارين دكتك ادا او تاكي كارا مركا انتا وحينو كسو اف ميرينا برنامج كيني سويالي سنتي او انو مانتا كيه ليني قايب كمي تاريخ دي انو ارتا ايو عادادا لو يقانو شمبرا ادكسيغا oo ay dadka Soomaaliyeed qayb ka ahaayeen adeegsigooga waxaan markaa ugu dambeynta ku soo qatimayaa barnaamijkayga qaybtan ugu dambeyso oo aanan ka wada gaari kareynin si aan waqtiga u soo gunaanado qaybta ugu dambeysa waxaan ugu talagalnay inaanu kaga hadalno waxa loo yaqaan gumeystaha iyo la gumeystay
دمانتين وايد وسلام يا سودة دبادة خيارتا قيمها لرقي دمر با خيارتا وحنا قوتا غينا كاها هدلنو حبين لي راهدو قميستها يلا قميستها لكن وقتي وما هينو برنامج كينا دمبا ايان كوداري دونا انا ومركا اتكينا يا خيبها اينو كاها لينو برنامج كينا كوستاليسان عادوينكا يسويال كينا لا آسي اما لا فرطيستي اما لا إرقيستي إن أينو ديب أولو سوحانانو هادا كوهر أيرو تي في وحانو إذي كاقسو تبيني وار قوفكو وإنو لابا أهرموت وديارو يهين كو قوفكو وإنو يهي قوف أي بايلاحي كام مغان تاي وإنو وحكام مغانيهين أو آدريان سان تاي إنو وحكام مغانيهين لابو وإنو أدلاي دهي كالسوني إيا قب مركا أدو حدادي نيسو وحان أدرادي نيسو إنو أدفو كالسون تاي أو يهي وحال أدقو لاي دهي كو لابو إنو أدفو كالسون تاي أو qofki ka hor yimaadaba wax kula yimaadaba aadantiisa qaadan marka xaaladda marka maanta aynu ku sugannahay ee ku saleysan walaa hooga iyo isir walaaca iyo dadkeena mataqan dhaayarteena ku sheekaysanaysa dadka Soomaaliyeed ee wax meel walba waxa la la socdaa rag aqoonyahanno sheeganayo rag sheeganayo qubro rag sheeganayo inay adduunyada wax la soo laamaha sare yani mar kamid ahayn ayaa wax la soo taagan yihiin dadka Soomaaliyeed waxay jiraan 400 sano qabl al-islam waxay ka dambeeyay jiraan dadka waxaanu leenahay waa laba nooc waa marin hawaabiyasha aanan is dhalan rugin mar waa marin hawaabiyasha aan is dhalan rugin oo habeen iyo daraba inay muhammadan hawaabiyan u taagan dabadeedna jiil bad jiil u soo gudbiya marna waxaan leenahay waa dad aanan marnaba isku dayin inay wax ogaadaan qofka hadduu isku dayin inuu wax ogaado oo uusan doonayn inuu wax baaro wax akhriyo wax qoro haduu san doonaynin dambaab bas wax liyaado sameeyaa wixii la soo qaadaba wuu dafiraa wuu inkiraa waxaan waxba kama jiraan waxaan sidan ma aha kan ma aha sababtoo ah libinta ayuu diidan yahay qofkan wax u soo helay ama wax la soo baxay ama wax helay ama dee wax soo bandhigay ayuu ka libin diid ba liyaadaa libinta uu diidan yahay marka labadaasaa dadkeeni maanta yani labada dhagood wax kaga afuufaya waxaan arkay oo wax aad looga naxa ah oo cajaayib ah maalinta xasan qofba wuxuu soo diray waxaan hadda ka horreeyay ka codsanay contribution qofka wax walba oo aad hayso is leedahay haboonta in laga hadlo waxaan ka codsanaynaa meeshaan ku soo qornay inaad gmail keenan noogu soo dirtaan wixii talay tusaale ah iro@gmail.com nimba marka wuxuu soo diray maqaal uu leeyahay wax lagaga shakeynaya taariikh Soomaaliyeed kulley waa waxaaniga ahmiyadeeda ama dee aan awooddeeda ama aan dadnimadeeda aan inta badan qiimeeyo inaan baaro wixii taariikh iyo dhaqan iyo sooyaal iyo hiddaaba ninkii waxaan ku leeyahay maasa taban eegi doona waqti uu maan mar dambaan eegay waxa ku qoray ciwaan qurux badan oo ah taariikhda 10,000 soo dhaafay ee ummadda Soomaalida waa magac ama martabeedku waa magac qurux badan waxaan ila leeyahay wax badan meesha ka helaysa waxa la yiri didir xabaalo qodeen qurun buu dhacaa qoraalkii markii ugu horeysay markaan ciwaanka ka gudbayba waxaan arkay in laga dulalinayo indhaha dadka Soomaaliyeed oo dad kale la rabo in meesha lagu soo riixo dar riixasho hebeheena gaar ahaan koonfurta marka laga hadlayo Muqdisho iyo marka iyo Baraw iyo Kismaayo ayuu xoogga saaray marka anigoo tii la yaaban oo dadkii Soomaalidu ka riixaya meesha ayaa wuxuu yiri waxaan ka hadlayaa taariikhda boqortooyadii Ajuuraan boqortooyada Ajuuraan oo ah boqortooyo aan gobolka ka dhici jirin oo loo rajir boqortooyadii barwaaqo sooranka kana mid ahayd labada boqortooye ee marka laga hadlayo horumarka iyo kacaameynta iyo isku soo dumista iyo horgal yacni xor socodnimada marka laga hadlayo ahayd ayuu doonayaa inuu ka hadlo wuxuu yiri boqortooyada Ajuuraan waxay ahayd boqortooyo dadka Soomaaliyeed dhibta hadalkaasi markuu qof wax qorayo uu meel ku qoro oo qofkii wax raadinayo uu arko waxa weeyaan waxay ku noqonaysaa waran boqortooyadan oo jirtay oo awood leh oo Soomaaliyeed oo marka boqortooyada Ajuuraan iyo boqortooyada Adal Impaaya marka laga hadlayo siday isugu hilbadirayeen cadowga isaga dhicinayeen ummadda u ilaalinayeen boqortooyada Ajuuraan oo maanta ceelasha la manfacsado Soomaaliya oo dhan ceelasha la manfacsado boqortooyada dejisay istaraatiijiyada magaalooyinka town planning ka dhan boqortooyada dejisay beeraha aragteen boqortooyada dhistay buundooyinka aragteen ama kaabadaha boqortooyada dhistay xeerarka iyo nidaamyada ciidamada boqortooyada dhistay
أيوة حكولي واحد هاي بقرطوية مالك كده عد سومالي عد عد زرته أنا يو تيل لا أنفريسن أيوة حسير رعي بقرطوية داني وحا معمول شري أما بقر وها نين مصاريع أو مصر كيمت مركا قف سومالي أو سلا وحقره قف سومالي مركو وح سلا وقره أو يرادة بقرطوية جيران وحا بقر وها نين مصاريع قفك عد أما نيكا مصر جاء أما نيكا يعني دون إنه تاريخ هذا ديكتو حقوق بيتشوغا مرك هدد كنوع عصار نيكي إيميل بان أقري وعن كوي ركو أنتو وحنا مصح كان صار ماشي أتسوق جلسي سببتو آه وحوي يعني وتاريخ عاي حران وجه هذا التاريخ عاي باتشنا تاريخ هذا إلا عايو ما هنا لو غلطو لكن كي عادة إيه تاريخ ده إيه دينت إيه وحول بقوا أتكو جبرارانيسو إلا عايو ملا جدو حواقل bulshada soomaaliyeed iyo kuwa aqoonta sheegta ee wax qora oo meelo badan ka hadlaya isir sifeynta marka laga isir isir barax marka laga hadlayo isir barxa oo soomaalida ka dhiga dadyo kale iyo laftooda waxaan leenahay arintaas dib baa looga joogsado barnaamijkeena soo yaal yeesinji oo aad kala socoteen Airo TV iyo aaladda Facebook-ga halka ayaan ku soo afmeeri doonaa wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo gudbinaysaan emailkeena ah airo@gmail.com برنامج كان من لما انت عم تقول منه وانا قاعد اقول له والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.